مساجدka weyn ee jaamacada magaalada Ciir Gaabo waxa ka bilowday nidaam cilmiyeed socon doonta muddo 7 taasi oo lagaga hadlayo muhiimadda amniga u leeyahay bulshada dhibaatooyinka qabyaalada kala qaybsanaanta bulshada iyo mukhaadaraadka waxaana nidaam cilmiyeed kan soo qaban qaabiyay muassasatu karam qaybteeda magaalada Ciir Gaabo ugu horeena munaasabadaasi lagu daafurayo nidaam cilmiyeedka ayaa waxa lagu bilaabay aayadaha quraanka kariimka kadibna waxa halkaasii ka hadlay sheekh yasiin maxamed ahmed oo kamid ah mas'uuliyiinta muassasatu karam iyo sidoo kale qaar kamid ah culimada madax dhaqameedka iyo wax garadkii ka soo qayb galay ندوة علمية كان كابلا باتي مساجد كان مساجة معاي مقالة عير قابو كواسيو قيستو ده سودو ويي مؤسسة كرم رنتي وحي كوو دانا مانقو بلاد حدا ندوة نوعانو كلاة عاونا وحي كابلا ميسا إن شاء الله قبل كسناك عاسم ديسا عير قابو رنتي وها برنامج بلارن وهي مؤسسة الليحدة قبل بإن شاء الله تعالى وطلق شيء هنا قارتيس إن شاء الله قبل كسناك برنامج كم مركز تلقوا حتى واحد أمني قوي برنامج هالصورة تي هذا صنع نظي وإن مده الحمد لله إني نكسب وكسينه وبرنامج كاس الصواف ترمي وحلو بهاي هاي أري ما إنا ندوم سنو أنت هاي رو كوبر وإنه كتل معنا بهذا السيدة يا هاين ده كبير يعني ما حد لقى صور حساري ظلمي هل كي كتاع ناين عدالة درهدا دلكة لي قول حلاش دول الداديو أو حب الله عين يوم أركي دم الإسلام كو وحي إن أو نبي محد لصو صاري هل كي أو قاري لهذا ما أنت وحا إنه إن شاء الله لبدا أهرمود بل مذور بوحا إنه كها إنه يهل كي إنه كتشوغنو إنه ميساني سسارة أنا تشوغن عاو أن دو ودي لغو فلنقين أي أفي أي كوكين أي قوبل كينا إلا غشيغ يربيغ يو دكلا gacan ku dhiglaha aynu xaga daba galeenna in la iska waanayo waa wax wanaagsan waa soo dhoweyna hawleenahay aqalka iyo cilmiga ba Allah idin barakeeyo waa arrin loo baahnaa haddana reer Ciir Gaabo ama reer gobol Sanaad waxayna aafiyay waxyaabaha nadwadu xambaarsan tahay runtii مر لباد يمر صدحات بان شو دوين يا رنتان يا علماء دام سناد فير كهود بالير هدان كهور دواغن وكدب دواغن واقع علماء هداين عنو دير يوم دوين تيو ودا قادم وحمان تحق بشو ودا كيسان وانا اقنا ودا كحين دي تايام مالي وانا قد اتالب هلا ودا كحيان لأي حق دير يوم دوين رقي يدومر علماء دون سيدا اي هرمود وقتاي aad iyo aad baan u soo dhoweynay hadii iyo kooraalena mowduucyadan laga hadlayay ay halka soo dhigeen waa arrimaha muhiimsan ee la doonayo hadii iyo kooraale hadaynu gobol Sanaagnahay inaynu istul taagno haday amni tahay haday qabyaal waxyaabaha laga soo hadlo dhistay inaynu u kaxayno dhibaatooyinka noogu badan xagga aniga wasaaradda haystaana waa xagga oo nin waliba beer buu ka hadlayaa beer aan waliba daacad badan ahayn waxaan leeyahay hal la ajiibo الله أتكيو يسكن ولا شيء وحصل قبتك هدي دولته هاي هي هدي وايرته هاي هي هدي علمته هاي لينا إن لو جسوا ذي كيستو ده هلا لو وضعته وأنا سود وين يا وأنا نهاي دي تنت هاي عن ديدنا وهي خلط وضع هلا نهاي Allah iskaga mid ahaado tan aan ka digtoonaano dhibaatooyinka inaga inoo gaarka inuu maalmo isku haysano oo dilka iyo imtixaanka way yeelahan iyo culimahan iyo dadahan meel uga soo wada jeesano nabadan inaga dan inoo gujirtaa alaasha taxan leh markaad magaalada ama goolka ay ka maqan tahay oo lagu yidho waxba ka dhacay aad iyo aad baad u naxaysaa bal qofkan intuu wax dilo reerka noqonayo xagga dambe la dhigayo maruna ka waan tawno waa qadiyad inoo talo inaynu ka wada munaaqashono ka wada hadallo wixii wax xumeynay inuu dhinac uga soo wada jeesano isku dhanka ahaano wixii wanaaga aynu ka wada socono wixii xumaanana aynu gacan ku qabanno inagoo wada socona
waxay iguna geystooda halkaasii ka hadlay maayir ku xigeenka magaalada Ceyr Gaab oo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax, iyo sidoo kale taliyaha ku xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag Maxamuud Olol Jaamac, iyagoona bulshada ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada isla markaasina halkaasii fariimo uga diray. Culimada soo diyaarisay najwadan khayrka badan ee lagaga hadlayo nabadgelyadii gobolka Sanaag sidee loo soo celiyaa waxay u baahan tahay arrintaasi si cilmiyaysan, hadday culimo tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday isimo tahay, hadday waayeel tahay, bal in laga soo fekero war mushkiladanina haysataa sidaynu kaga baxnaa. Maadaama amnigu si gaara noo xusay mawduuca culimmadu doorteen, waxaan leenahay bini aadamku ama dadka islaamka ahi waa dad isku tiirsan oo iskaashi ah. Sidaa rag badani ka soo dhawaajiyey, waxa wanaagsanna waa la iskaga dayda, waxa xunna waa la iska reeba. Iminka gobollada galbeedkaoo kale markaad eegto, lagama yaabo in intaasoo mujtamaca oo suuqa dhex joogta ama in yaroo ka mid oo meel joogta inta qof dembi ka dhex sameeyo dhaqaaqoo ka dhex baxsado abade waa mustaxiil. Waa wax wanaagsanoo layna dheeriya, laakiin waxa laga yaabaa magaalada Shaarca ugu dadka badan Ceyr Gaab iminka inta qof dembi ku sameeyo matalan booliiska meel walba ma taagna, markaa waxaasoo shacabi mana qabanayaan mana sheegayaan. Waafayna haysato, waxaan codsanaynaa inaynu dhammaanteen inaynu iskaashanno, amniga iska kaashanno, qofka xun iska wada qabanno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ragga gogoshiisu waa nabadda. Waxaynu ognahay daaraha dhaadheer quruxda badan aynu dhisannay beerahaas, muxuu ahaa masaajidada quruxda badan aynu hoos fadhino ee ku cibaadaysanayno, haddii aynaan nabadda Ilaahay isaga inoo adkaynaya aynaan nabad helin, inaynaan seexanayn. Waxaan leenahay nabadda aan gacmaha isugu geyno, nabadda aan adkayno, nabadda aan ilaashanno. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyr Gaab.